بسم الله الرحمن الرحيم رنتي قلبت او اه قبل قبدي زياروينك شي عبدي عمر وحارنتي مودا سنة بسنة كدن بعيني دك قاعد اسوا بدن عيان تانا وحي مركاتي كدت هاي دك اسكو حير مايو حسكا ولا مدين درتت اسوا ايمان ايو مكا قاعد في دك هالكا مانت جوغاني وحا اسكو جران دادا اساقونو هاد اسبرنا ايو dad colaad isku qabay oo inta markii jimaa isku caafiyay dad runtii markii inta yimaadeen ee qashuuc dartiis iyo maarta ee muhabbada ay u qabaan shiiqood dartood isku caafiyay waxa kale oo muuqata dadka halkan joog inay yihiin dadkii shiiqi wax ka bartay dadkii wax ka sii bartay dadkii ka sii bartay dadkii ka sii bartay iyo culimada shiiqa isaga naftirkii macallimiintu ahaa culimada kale wax bareen dadkii ka sii bartay dadkii ka sii bartay marka runtii diinta islaamka dalka soomaaliya waxaa loo soo galay halgan aad u ballaaran oo culimada waaweyn ay u soo galeen isku xirka culimadana maanta halkani ka muuqataa dariiqooyinka culimadooda qof ka maqan ma laha waana wax runtii aad loogu farxo dad badanna dhiirigelin ka heleen inay maaragtaa maanta ay arkaan culimadoodii oo garbaahis haysto u farxeen dadkoodii oo isku faraxsan qabiil qabiil kale ahayn oo xerxer iyo jamaaca u socda isugu imaadeen aad iyo aad waxaa weyn laga baran karo.